كلي لو فرقدوا صدح فرقدوا بي حنبارسان تاي الرحمن هذا الكتور فرقدوا هاي حنبارسان تاي هديان ستو سدو ودول استاغو فرقدوا كواد وحي شيغيسا واخا قبشدا اريما سو غليتيكا اي دقاله دونكا اي ستا كاركا سيم كاركا رونهان ددك سو غليتيكا دقاله دونكي aad bay noogu badeen waxay ku darsadeen sida farqadan ku cad in ay sim card loo furo oo kaarka mobilka lagu isticmaalayo loo furo oo dad Soomaaliland dareeyay u furaan kadibna nin oromo hadalkaysa kaarkiisa tan moogtaayo magaciisu ku qoran yahay ba iyo qaar magacayka lagu qorayno sida la sheegayo lacag laga qaadabo la kireeyo kaarka laga kireeyo marka shacabiga Soomaaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa in arrimaha noocaas ka wantoobaan shirkadda bixisa kaarkana waxaan ugu baaqaynaa iyaduna inay qofka ay kaarka siinayso sim kaarka ee mobilka ku jira waa inay ID card ku xidha ID card waa inay ku xidha ID cardka Soomaaliland qofka aan siin kaarkan looma furi karo caalam koodan oo asla kaarkeenii baa iska yaala banaankan waxaan arkayay shirkad Somtel inay ahayd baan u maleynayaa daami dhaxtimi maal dhaweyn xaafadda aan deganahay way dhaxtimi dad way u qaybinaysaa dadka kaarar bay siinaysaa sim kaarka dadka siinaysaa oromay u badnaayeen waxaan ku dhigay cid walba miyad siinaysaano waxa ay raayay dadka Soomaaliland halka baan u siinaynaa waanan arkay inay kuwa kala siinayaan marka shirkadaha waxaan u soo jeedinayaa iyagana sim kaarka kaarka lagu isticmaalayo adduunka oo dhan lagu iskama qaato un qof qayntu wadan kala galo aanu u dhalan intu kaar qaato iskama isticmaalo marka waxaan u soo jeedinayaa shirkadaha horti inay arinta ka wan toobaan fiira gaar ah u yeeshaan qofka ay kaarka u furayaan waa inay de ID card ku xiraan way horti qolada dadka soo galeetiga aan ka hadlay horti imkaano dadka soo galeetiga marka taasi min gaarkeed taas ku dhaafaya warqada labaad waxay sheegaysaa waana dhaqaale doonki dadka dhaqaale doonayay oo shaqooyinkii bay nagala wareegay sidaan horaba uga dhawaajiyayna shaqadii rais layaasha ee dadka muwaadiniinta ka shaqeynaya inay nagala wareegay taana xukuumadu hoos u eegto oo dadka magaraysa farqada labaad baa sheegaysa aan u gudbayadana ajanabka aan sifo sharciya ku joogin ma furan karaan meherado ayaa ku qoran farqada labaad waa meheradahu waxa weeyaan ciminka raisalayaashii dadkii ka shaqayn jireen u naqaanay kama shaqeeyaan iminka dad kalaa ka wada shaqeeya soo galeetii oromaa rais kasta xabashi baa dhex fadhiya oromaa ka shaqeynaysa oo u furan yahay xabashi buu furan yahay dadkii ka shaqeynayay sidaa loogala wareegay ku bushaarista Soomaaliland shaqooyinkeedo dhan in loola wareegayo taa ku bushaarista dadka reer islayaasha oo kaliya lagala wareegay shaqooyinkoodii waxaad ogaataan in inta kalena la idin kala wareegi nooro idinkana haa oo ay ajnabigu inagala wada wareegaan meherada ay ka wada furtaan Soomaaliland taas aan ku soconaa yar u jirnaa marka waxa laga qabtaan leeyahay waxa laga qabtaan leeyahay arrimahaas way nagu badanay way nagu balaadheen maxaan ku raadeeyaa waxa laga qabtaan leey farqad saddexaad bay jirtaa iyaduna oo ah kala xadinta maamulka gobolada iyo degmooyinka waxaan u maleynayaa maanta waqtigeedii bay taagantayba waqtigii la kala xadin lahaa ayaa baynu joognaaba waayo doorasho isku sidkan oo isasaaran baa hadda aynu galeynaa marka waxaan soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda iyo cid kasta oo arintaas ay khusaysaba in laga hawlgalo oo kala xadintii gobolada iyo degmooyinka la sameeyo maadaama doorasho isku sidkan inuu fooden ugu soo hayso inuu dhawaan u diyaar garoonay inuu doorashada galo shacabiga Soomaaliland iyo kuwa guud ahaan shacabiga Soomaaliland waxaan farayaa in nabadgelyada iyo amniga dhinac looga soo wada jeesto la ilaaliyo gobolada bariga ee hadda dhibaato ka socotay sanaagna waxaan u soo jeedinayaa in nabadda la qaato in nabad baa naas la nuugale nabad baa wax walba inoogu qabsoomayaan
أولاد ويل باكودينتا ويل كومادا شو وحان سوشي دينيا لابد كالكا كودغا لما يا ودكا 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 salaad lagu tukanaya lagu cibaadeysanaya iskool lagu tagaya caafimaad lagu tagaya wax walba lagu qaban kara laakiin colaad iyo qax umada la qaxiya wax allaali waxay faa'iido leedahay ma jirto shacabiga waxaan u soo jeedinaya guud ahaan Soomaaliland nabad meel kasto qof kasta uu joogo ka ilaaliyo maadaama doorasho inuu ugu soo dhaw yihiin waxaan u baahanahay inaan ciidamada nabadgelyada la shaqeyno si doorashooyinkaasi noogu nabad ay noogu dhacaan ilaahayna waxaan ka baryayaa in gobolada bariga imka dhibaatooyinka ka taaganay ilaahay naga qaboojiyo انت اصلا كسو اورني السلام عليكم ورحمه الله